محمد عبد الله ورعاتي حقيها قود حسبيغا معارض كي وطني وحاو حسبيغا وطني كتفاعي ايده وقيمد وسير كورفافين تاي سمالان عثمان سحرديد إذا كحوما هايو هرطا وسير كورفافين تو كدوية وسير سمالان سيدا موقتا روتينا حسبيغا وطني تد كمانا لعيو لكن واحد وشيغ إن هديو عايدة ودومي هاي حسبيغا وطني وكرسيغا كتشوغيو waxba kama qabno waxa soo fiican in idaacada iyo TV-ga ka dhowro waxa dhagaha dadka ku xun ee uu maalo walba ka soo deynay waxaan u aragnaa runtii wixii siinayay istus iyo laga maqlo waxaan taa dhaafsan sar ma aragno waxaan leeyahay oo soo dhaweynaa hadii aad ciro ku dalacayso kursiga ku haysanayso waa wax weyn haddaad kursiga ku joogayso ciro maalo walba inaad caydo aad baan kugu soo dhaweynaa xogayaha guud sidoo kale waxa uu ka hadlay go'aanka xisbiyada iyo weliba madaxweynuhu ay u gudbiyeen golaha guurtida ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waxaan u xogayuhu ka digay haddii golaha guurtidu muddadaasi ay u gudbiyeen ay dhaafiyaan cawaaqibka ka dhalan kara in golahaasi qaadanayo waxaan ugu baaqaynaa runtii inay raacaan waxa ummaddu ay ku heshiisay ee xukuumadda iyo xisbiyada iyo komishanka ay ku heshiiyeen oo aanay dantooda gaarka aanay raacin laakiin waxaa danta ummadda ee lagu heshiiyey aanay dhaafin baan ugu baaqaynaa waxaan ilaahay ka rajeynaya inay raaci doono adeer dalkale burbur buu ku jiraa dibadda korintiisa way badatay way xaddaaftay soomaaliya inta goor ay doorasho gashay waad ogtahay inta soomaaliyana ay kulba dib u dhigtay waad ogtahay sidayn uga horreynay halkaynu marayna iyo inta xukuumadda kulmiya timid halkaynu marayna waad arkaysaa marka waxaad sheegaysaa lix bilood lixdana siyaada oo duruufi keentay oo aan loo baahnayn oo caalamkii ilaahoo dhibina guuriga adduunyada ilaahay way nala yaaban tahay dal kareemka mugdi buu ku jiraa hadaana uu ka dhacayaa haddii lixdaa bilood ilaahay nagu badbaadiyo haddaad tu kalaad sheegaysaa maxamed cabdilaahi warcadde ayaa xukuumadda ugu baaqay inay ka dayso dhibaatada ay wariyayaasha ku haysa arrinta saxaafadda haddii aan ka hadlo runtii saxaafadda siday dowladda kulmiyo u timid waxaad moodaa inaanay shaqo kalaba hayn oo gabigooguba ay leeyihiin yaa hadlay yaa wax tilmaamay yaa ummadda danteeda ka hadlay waxalla wixii ka hadlana ay si toosa u soo xidhayaan iyagoo aan hay-adihii sharciga aan marayn oo waxalla wax hayeen maxay tahay nidaam sharci oo ay u marayaan aanay jirin ay noqotay un ugaadhii dadka ugaadhiiheen laga ugaadhsanayay meelaha iyagoo marayan bay soo baxeen imika xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga kusoo noqoto iyadoon meel laba u roonayn bal inay at least sharciga kusoo noqoto saxaafaddan waa tii dalka dhistay waa tii soomaaliland halkaas soo gaadhsiisay la-aanteedna dalka jiri maayo inta kadib ku jira waa saxaafadda waad ogtihiin maanta xukuumadda way isku dhex yaacday si ay u kala amar qaadatay si ay u kala sarayso cidinama garanayso golayaashii waad ogtihiin heerkay marayaan marka oo adiga arkaya haddii maanta la yidhaahdo waxalla wixii la doonaa laga baaskareynaya inta laysugu yeedho dalka marka halkaa maraya waxa keliya u fiyoobi waa saxaafadda waxaan leenahay saxaafadda ha la dhowro xukuumaddu ha dhowrto shicibkuna ha isberber taago saxaafadduna waa ta keliya waa hay-adda keliya maanta isleeyahay waa hay-adda keliya caafimaad qabta ee si xor u shaqaynaysa ugu dambayntii shirkani jaraa'id ee u warbaahinta kula hadlayay xogayuhu waxa uu kaga hadlay sixir bararka waxaan u sheegay in xukuumadda somaalilan ay arrintaasi ka dabayso sixir bararka runtii dadka weli rawaad baa loo dhigayaa xukuumaddu weli umay soo jeesan inay sixir bararkii dejiso laba ceshay soo hadal qaadaa dabeetana yurub iyo waxaa loo baxaya abdibayo loo laysa tagaa dalaal la dan umaddii laga leeyahay ma jirto waxaa la yidhi sixir barar baa la dejinayaa kanaa la samaynayaa kanaa la samaynayaa lacagta xaqalqalinkaaba ku filay inay jeebadaha ku shubteen inay suuqa geliyaan waxaan ugu baaqaynaa ummadda inay arrintaasi dadaal badan ka gasho ummaddaasi kuna cadaadiso xukuumadda inay sicir bararka dejiso waayo sicir bararka waxa wada xukuumadda cid kale u wadaa ma jiro sariflayaashana iska xirxidhayaa waa iska ruwaayad badri koosaar maxamuud telefishinka caalamiga star hargeysa